كولنتو عنا ونكسنا خيار ايه هي قدرين تمضان والشبكة دا وررك سلطان كتيف فيو كوسو قد بنية وركي أجو دبية الصومالية قد بدنا قيبت عن كو أجو دانو وح أجو وين ورح وجن أو كوسو قرشها أي دم هاي دولة دا قدر أي أرمها الصومالية أي توبية حق عصب أو كوسو كرداي يسدوا كله حلك إيرادين يسدوا حا

muxuu yahay qorshahoodu shaqada loo diraya maxay tahay horey miyaysan u jirin talisidaan waxaan muuqaalkan ku faafaahi doonnaa macluumaad ku saabsan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga oo la soo warinayo in ay dood ka dhex dhalisay shaqada loo diraya taliyaashaan iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faah-faahi doonaa madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaarii qorqoor

iyo sidoo kale afar iyo laaaan u diyaar garooba qodobadan dul maray oo intaasi ka faah-faasan warkeena koowaad ayaan ku bilaabaya warkii ka soo yiedra dowladda qadar oo laga helay xogta ahayd in kulankii qadka teleefoonka ku dhex maray madaxweynaha soomaaliya raiisalwasaaraha itoobiya iyo amiirka dalka qadar in lagu lafaguray qodobbo ay ka mid yihiin kulan foolkafoola inay yeeshaan raisal wasaaraha etobiya iyo sidoo kale madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud warar kale hoose ayaa sheegaya in madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi isagana ee sida xogtu sheegaysa lala kulan siinayo amiirka dalka qadar miyow haddaba tegaya muuse biixi dooxa xog ayaa suuqa soo gashay oo sheegaysa in hogaamiye muuse biixi cabdi isagana laga yaabo in la geeyo dalka qadar kulanna uu la qaato amiirka dalka qadar dabadeedna kulankaasi wixii ka dambeeya ee kulanka Kula labageesoodka ee arrimaha soomaaliya iyo somalilan looga hadlayo in lagu furo dooxa waa xog gaar ah oo ay noo xaqiijiyeen ilowareedyo lagu kalsoon yahay haddaba siday muujinayso si xogtan wada hadalkii dowladda dhexeee soomaaliya iyo somalilan ayaa laga yaaba haa laleeyahay qadar in laga furo miyay haddaba somaalilan ku qanacsan tahay xubno ka tirsan xukuumadda biixi oaynu la xidriirnay kama jawaabin fariinteenna waxaana loo badinayaa in xukuumadda biixi ay ka caga jiidayso qodobadan maadaama meesha ay ka baxayaan qodobo waaweynhaaba موسى بيحي وحل لي هاي اي اتوبية وحي اسلاق افكرتان ان دي بلور بدي هشيسكا سيدا دراد ديت اتوبية لي هاي ارنتي اقونسيكا اي اي ماشا وانا ارنت سومال سلوك اي كمو تنسو دولاد قدر او صاحب لاه دولاد سوماليا سيدو كالان حرير دبلماسيداد او وناكسان لالا اتوبية وحي اسكود دايسا ان لبدا وضن wada hadal ay ka galaan xiisaddan ka dhex aloosan ee arrimaha badda xiisaddan oo salka ku haysa heshiiskii isafgaradka ra'iisal wasaare abi iyo muuse biixi kaasoo la xidhiira damaca itoobiya ee helitaanka dhulbadeed amiirka dalka qadar oo wadahadal khadka teleefoonka gaar ahaan la yeeshay aba gaargaar la yeeshay abi iyo xasan sheekh ayaa xogtu waxay sheegaysaa in qadar ay isku dayayso in arrintan heshiiska khilaafka weyn ka dhashay in wadahada laga galo lama oga sida dawladda xasan sheekh ka yeeli doonto arrinkan maadaama ay horay u diidday inay wadahada la furto etoobiya iyadoo shuruud uga dhigtay in xukuumadda abiid ay ka laabato is-afgaradkii ay la gashay somalilan maalmo ka hor ayay ahayd markii wasiirka maaliyadda axmed shidi يتليها سردون كردوان حسين واميرك دالك قدر كقدومي ورقت اي كوضين رئيس الوزراء توبية سوماليا ياهري هري ادي دعو تسيكا او ابي احمد او دلالك صاحب لا او دوله دولاد دا او حلقان او اي هقامين حسن شيخ محمود قدر ايا كميدا دولادها عربات اي حرير كوناكسين لالي سوماليا كاس أو مركلة سي حوجستي كدب دب الدور الشدي حسن شيخ محمود شن إيه تمان بيشي مي وحين قدر مشاريع يو وين كفل السي الرماها الصومالية تاس أو للي هي إسكو ضيقان هاد وامد عروس أو أن مركز لدير سكرت وحين كسوك وضيال وان إدي سوكو بدونا وقام يها مامل كوفر البيت عبد عزيز حسن محمد لفتقرين أو كسو جان هاد

u cilaaqaad wanaagsan ula yeelan karo mucaaradka sida ilowareedyadu ay noo xaqiijiyeen madaxweynaha koonfur galbeed ayaa hadda raadinaya garbo siyaasadeed oo uu aaminsan yahay inay wax badan ka taraan dib u doorashadiisa iyo rajada uu ka qabo kursigan inuu ku fadhiyo sidaas waxaa ku dooday ila xog ogaala warbixinnadii ugu dabba ayaa sheegaya in hogaamiyaha koonfur galbeed maalmaha nugu soo adan si deg dega oou ugu soo laaba doono magaalada baydhabo ee gobolka bay halkaasna uu ka bilaabi doono qorshihiisa ku saabsan ajandaha siyaasadda koonfur galbeed ilowaraadyadu waxay intaasi ku darayaan in cabdicasiis xasen maxamed iyo siyaasiyiinta mucaaradka isku xirmi karaan marka la qiimeeyo dhowr qodob oo muhiima taas ayaana ka dhigan suurtagalnimada in lafta gareen mucaaradka oo wada shaqayn xooggan la yeelan doono wallow horeyba uu ula shaqaynayay tiimka nabad iyo nolol ee farmaajo oo iyagu ku fariisiye kursigan aaisida xogtu sheegayso madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xassan maxamed ayaa iminka waxau doonayaa bixitaanka ciidanka etoobiya maadaama ay dhabarjab ku tahay isaga inuu sameyso isbahaysiyo berika maalin ee difaac iyo dagaal labadaba u gala taasoo ka dhigan iskudaygu inuu yahay midaan la dhayalsa karin waa marka la qiimeeyo xogta dhabta iyo wararka hadda soo baxay wuxuu ku soo kordha qodobkaasna waan idiinsoo gudbi doonnaa iminkana bal aynu eegno wararkeenna kale haddaba e taliyaasha ciidamada ee la magacaabay ayaa waxay dhaliyeen dood iyo hadalhayn dad badan waxay leeyihiin intaas oo taliye siday ula shaqay karaan taliska xoogga wasaaradda gaashaandhiga madaxweynaha soomaaliya ayaay sidoo kale doodda waxay leedahay awooddi ayuu ka xayoobiyey taliyihii ciidanka xoogga dalka wuxuuna ku dulmagacaabaa la leeyahay afar taliya ciidan taliyaashaan ayaana dhammaantood ku soo baxay dikreeto madaxweyne taasoo ka dhigan inaysan ka amar qaado doonin تليها عيدا كحوق دلك إبراهيم شيخ محي الدين تلياش الله مجا قبيل كودة ويسك جرك ران ضد كمركز دولار أو أم بان شرحات تلسي دان يا وح كلام أحمد عبد الله تليها عيدا كجارك أحمد عيسى أحمد تليها طب برد أحمد عبد الله النور تليها صحنك يا وردونك iyo ninka lagu magacaabo maxamuud waa ibraahim maxamed maxamuud taliska taakulada ciidanka afartan taliya ciidan ayaa dood xoogan ka taagan tahay waxana ee la leeyahay dooddaan wejiyo kale ayay yeelan kartaa marka la qiimeeyo shaqada loo diray wallow ay muhiim tahay mar walba in la dardargeliyo arrimaha ciidamada oo aysan la mid ahayn shaqooyinka kale maadaama baryoori ti gooniya ay leeyihiin haddana waxaa laleeyahay dood xooggan ayaa ka taagan dikareetada ka soo baxda xafiiska madaxweynaha xassan sheekh maxamuud ee lagu magacaabo taliyaashan cusub ee ku biiraya talisyada guud ayaa laleeyahay wasaaradda gaashaandhiga ayaa dalbatoo kaley oo taliska xoogga wax shaqaa kuma lahan qorshaha lagu magacaabay talisyadan wuxuu ku yimid دي بو يا ليه لليه يدر درقلين لغو سمين اي او ود عيدن كحوغة دلق سدو كلا قرشاهان وحا سوو تشيد ايا لليه وشارده قاشان لغ وحانا حير مدحوينكو مقا عابي تلياشان تلي شد عصب اي لغو سو بيري عيدن كحوغة دلق ايا سدو كلا وحا لليه هاي وحا ديري شاقوين كدوين شاقوين كي هوري او يقباد دونان حسن شيق محمود مدحوينها جمهوريادن ايا سيد او كاله لوبا ان اسبدل او كو مي تلس كا كحوق كا حوغ دالك سيد اس قبرا ايا او شاقي سلدان كا تيفي مدحو نوه اسبدل حوغان ايو كو سميه دونا قوضا بادا كو عيدا مادا وحانا دك, دك. او قادي دونا تلابو يو ووين سيد اس ايا حقيقين الى وراد يدو arrintaas ayaa sidoo kale waxay u muuqataa suurtagalnimada in ay dhacaan dhowr qodob oo muhiima dagaalka al-shabaab ayaa hadda u muuqanaya inuu dib u curtay oo dib loo bilaabay inkastoo daldaloolo badan ay jiraan daldaloolladaasna ay sababi karaan in ciidanka qaranku ay awoodi waayaan shaqooyinkii loo diray inay ka libkeenaan ama ay ka guul keenaan haddaba dagaalkii ugu damba wuxuu ka dhacay degmada ceeldheer ee gobolka galgaduud ciidanka ku sugan ceeldheer waxaa la soo warinayaa culays weyn inay dareemayaan maadaama argagixisadu ay ka fogeen ceeldheer oo deegaanno u dhowdhow ay ka bilaabeen diyaargarow ciidanka qaranka ayaase heegan galay taasoo ka dhigan inay u diyaar garoobeen sidii أي سجى دفاع الهيين دولان ككوحان دين على كلام الحين ها الجلم دو أي مري كم رأي إنه حبس قد نجد دونه رك سياسينا والله عكوب الحين أيه دجال ك كسرعنا يا الجلم كا... دو أي قبيلك أي هذا الله هكى قرقر و جوجل نبضت نح دجاي بيريه علاد أي كده حراسنات دتك بدننا اسكت لي وقوية قلقدو نكو دا غال لما اياه شاعيين لهايون لهايو لما يستيرك حوكتا داد كهوريا عالعدان. احمد قور قور ايا وحا او في اللو الى دماد ايا ان اكسيون نهي داد كهد دبايا احمد قور قور ايا وحا او شاقين او سان اسكد عيد دونين وا اين او سان اسكد دا لابد البيلود اي او مت اي كد دبايا سياسين كد احرادين ايه دانا سياسة دي اسلام اركانا أي هيداها أمان كهيان عبد يمها دتك كش قيار هنتان لنا صوب بندق الدون مال ما دو واحد عي وان إسلو أجنحي وانا واحد لو ده فهمي وواحد سكر عي كلي يماهن واحد لقش قي قفر صد قدر نحر هدينا دنا السياسة ذي أرمها قبيلك أول لقلي يي وان كسر بحينين ماشى dagaalkuna dhaqaale ayaa lagu bixiyey ayuu yidhi madaxweynaha galmudug wuxuu intaas ku daray waxyaabaha dhacay hay-adaha baarista kulli way haayaan meelo badan oo waxyaabahan dhacay ka mid a caddayntooda ayaa lahayaa dadkiis waxaaska shaqeeyey colaadda huriyey xoolana ku bixiyey caddayntooda ayaan haynaa madaxweynaha galmudug ayaa sidoo kale waxa u sheegay in waqtiga ku habboon la soo bandhigi doono dadka uu sheegay inay ka dambeeyaan horinta colaadda waxaa la soo bandhigi doono ayuu hi waqhtigeeda hadalka qoor qoor ayaa waxa uu imaanayaa xili deegaanada galmudug ay ku soo laablaabteen dagaal beeleedyo kan ugu dambeeyana u galaaftay nolosha ku dhowaad boqol qof oo labada dhinaca kuwaas oo hadda weli dhaawacyadoodii laguna tacaalayo deegaanno iyo cisbitaallo ku yaalla muqdisho iyo gelmudugba wixii ku soo kordha daawadayaal waan idii soo gudbi doonnaa waadna ku mahadsan tihiin daawashada iyo lajaanqaadka wararkeenna nabadgely